بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي واناكسن خيارتنا داوان إساء إذلكين با ميلكستو آتوكتان داوذي الكسور دوادا مركرة إيو برنامشكينا ندار شو داوذي البرنامشكن وحانو مروال بايدين كوكسو قدبنا هدبا وحاينو إسلانا هاي داوذي ياشينو ويحيسين يان وكسابسن دعدوين كاكدعايا عالم كان أينو كنورنا هاي. داوذي المانتا ومالين خميسة تاريخ دونا واسديد بشا سبتمبر سنة كالبادكون يالابي اللاباتن داوذي التينا البرنامج كنا قدقلين وحان شعال هاي انان كور مريو فرين كوبان وغيسيسا ان بريتو جمعها دي الله قود اللي كرالي نقضو حلقا مقالة مقدشو يقود اهان صوماليا صلاة جمعها كدب إن مركا آن سوغود بين دونو هدي الله ودي لي كرالي نغضو برنامشكي آن هوري إدين كوكو بلانقادني إي أحا برنامشكا هاللي وحيابها كتشرا فلسطين قانتارها أي كو أرقجيحيين إسرائيل سدي أصمايستان حكي أغي مادان يا سيا قلبك إيو بمبوينك إيا قرحيادة قانتاروه أي كسمايسيهين ما داما كدواد لباطن صنو اي قوضون سنتهي مغالا دا غزا هدبا فيلين دكومنتريا او عجيبا او ورباهين تا ادونكو اي ارينتان كردياريان ايان ادينك سو قدبين دورنا هدي الله ادمو سلاة دا جمعها كبعدي حلقا مغالا دا مقدشو يوغودها سوماليا ayaan barnaamijkaas idin soo gudbin doonaa. Horeyna waa idin kugu wargeliyay, waa idin sheegay dad badan aad bay u riyaaqeen inay sugayaan oo ay daawan doonaan. Insha Allah marka barnaamijka barito ayaan noo ballana ayaan soo gudbin doonaa. Waayahay barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa Iran oo markan tijaabisay awoodda gaashaanbuurta NATO, maxayse la kulantay, qaab noocee ah ayay u tijaabisay, sidee u martay, dariiqee u martay awoodda NATO inay tijaabiso, maxaa marka uga soo baxay fariimo ah NATO. Haddaba waa barnaamij muhiim ah iyo xogo xasaasi ah ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa sponsor ku sameeya ama nagala qayb gala tabintiisa iyo isku dubaridkiisaba shirkadda xawaaladda ee la yiraahdo Safari Remit ee fadhigeedu yahay waddankan Ingiriiska, iyadoo marka lacagaha idinkugu gudbisa Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika adeeggeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. waliba saddexda lacag dirmasho ugu horeysa oo aad dirsanayso waa lacag la'aan. Waa daawadayaal, markan waxaanu gudagalaynaa barnaamijkii maanta oo aanu idinkugu hayno macluumaad aan isleeyahay. Dadku wax badan bay ka faa'iidi karaan oo ay ka heli karaan macluumaad. Haddaba sida la socotaan, gaashaanbuurta NATO waxa ay leedahay xarumo badan. Dalal badan oo ku jira gaashaanbuurta NATO ayaa xubno ka ah, saldhig u ah. Marka waxaa jira shabakado gaashaanbuurta NATO dal walba oo ku biira. Macluumaadka gaashaanbuurta NATO iyo waxaas iyo ayaa la wadaagaa, waxa soo kordha awoodda ciidamada marka Mareykanka ugu sarreeya. Laakiin dalal dhowr ah ayaa jira oo dal kastoo xubin ka soo noqda gaashaanbuurta NATO xogaha la kala qaataa ciidamada awoodda waxa dhan. Marka dalal waxaa jira waaweyn: Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, dalalkaas waaweyn marka Mareykan laga soo tago, Turkiga, waa dalal waaweyn. Waxaa soo kala jiray dalal yaryar oo gaashaanbuurta NATO ku jira oo marka iyagu aan sida dalalkaas oo kale u awood badnayn, laakiin dana Mareykanka uu leeyahay gaashaanbuurta NATO loogu soo daray. Halkaas marka way la fahamteen. Marka hadda waxaan galayaa Iran, talaabadan ay qaaday ee la leeyahay
وحي تجابينيسي أودا عشان بورت النت إيران وحلي أي وحي ويرتي حب اسمات ك قلب ك كمبيوتر ردا يهنان ك دولة نمذا دل كير اللي رادو ألبانيا ألبانيا وضد مسلمين تويكو بدين أو حتى وحلي رادا ووضن مسلم هالرها ما دام ضد كمسلمين تأذو بدينه وضن كاس وحكوا على قارض يوروب وحكوا ترى مده ويوروب كاشان بورت النت تنا مريكان كاكوتري تنا أوكلي هاي استراتيجية دو كربو أي الله قدر مركا وضن كان وضن مركا واسكير هاي سيدا وضن ما ذي كلامه مركا بحال اسكت دين إن لا دخلوا سيستم كدولد نمدا يا هنانكا كمبيوترادا يا ودنكاس يا دولدودا سي ماركا لو هيلو ودنكاس دي اسغو مهم ما ها واخ غوني لا مربو وا ودن اسكا يرو تعبان واي لكن وحا لا ربا خوغه حكاشان بورت نيتو يو وحا كان يو حبكودا يو ميلها او كلا يالا يو نيوكليير كسا او استعماليان يو وحاس ان لا قاتو وحاي كلو ماركا warbixinadu leeyihiin waa laga yaaba iraniyiinta laftirkooda in la soo dhaxmarooyo oo rush iyo china oo american ay aad isku hayaan ee gaashaan buurta neto inay hawshan ka shaqeeyaan oo buraadnimada ah oo computerada iyo qalabkan gudaha loo soo galaayo laga xadaayo sirta sheekadii markay dhacday oo hawshu halka ka dhacday ayaa waxa hadlay aan idin tuso ra'iisul wasaaraha wadanka Albania wuxuu leeyahay dhammaan diblomaasiyiinta Iran ee jooga magaalada Tirana ee caasimadda Albania 24 saac waa inay uga baxaan wadankeeda 24 saac gudahood ku baxaan sabab waa tuugo dhashay waxay isku dayeen sistemkeen iyo dawladnimadeen inay soo dhexgalaan shirkad Iran joogta ayaa loo ogaaday filinka yaa keenay Mareykan ayaa wuxuu u sheegay aan idin tuso channelka Mareykanka leeyahay leeyahay Al Hurra markii hore intaan Prime Ministerka hadalkiisa idin soo deynin marka wuxuu leeyahay waa kana ilaaqaadkii u jireen waa kaas Mareykanka marka shirkad wuxuu sheegay oo ah Iraniyiin ah inay hawshan isku dayeen oo ay ribeen systemka NATO inay galaan waana lagu daabnaa leey Iran kaliyad ma aan waxaan laakiin China iyo Russia iyo dadba gadaal ka taagan marka waxay siraadeen dawladahan tacbaanka ayad sirta ka soo heli kartaan wadamo yar yar iska jira oo iska tacbaana Yurub ku yaalo oo gaashaan buurta neto lagu dare way marka aan dhageysano ra'iisul wasaaraha hadalkiis ndosur me efekto me njëhershëm ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike me Republikën Islamike Tiranit. Ky vendim është bërë i ditur me notë zyrtare ambasadës së Republikës Islamike të Iranit, të cilët i është kërkuar largimi brenda 24 orëve. Marka, markii ugu horreysay mia Albania iyo Iran ay xiriirka kala jirtaan oo ay kala guuraan maya 2018 bishii December 4 sano mia laga joogaad meelahaas ayaa waxay sameeyeen xiriirka saas oo kala loo kala jirtay nimanka marka maxaa dhacay yaa way waxaan problemkan ka dhex taagan Albania iyo Iran maxay Albania oo iska degan ba Mareykan inta tagay buu wuxuu yiri qolo waxaa jirta jabhad ah oo la yiraahdo mujahidiin al-khalq waxay mucaarad ku yihiin dawladda Iran. Dawladda Iran iyo Mareykan waxbay ka wada shaqeeyaan. Haddana qoro walba oo Mareykanka si hoose ula shaqeeyay
qolo kale u haystaa hadday kuwan sidii laga rabay noqon waayaan kuwana lagu karbaashayaa. Marka mujaahidiin alkhalaq magaalada Baqdaad ay deganaan jireen oo ay xarun ku lahaayeen Saddam Xuseen ahayn jiray, mucaaraday ku ahaayeen Iiraan dowladdeeda. Marka Saddam Xuseen Maraykankii meesha ka saaray, Iiraan waxay damacday qoladii inay soo qabato oo ay layso oo Ciraaq ugu tagto maadaama dowladdii hayse ay baxdo. Maraykan baa waraahan joogo dhubakaa ma taqaanin, may mujaahidiin alkhalaq Allah iska daaya idinka. Raggaa mucaaradeen ugu yihiin may Iiraan si kasta yeesh, dowlad kastoo shiica waa soo dhalatay nimankii 10 sano aan idiin sheegaa. Maraykan Ciraaq uu ku hayay oo Saddam baxay ayuu mucaaradka Iiraan wuxuu ku hayaa Ciraaq, Iiraanna ma taabo karto. Markii ay shiicadii marka ay soo xoogaysatay oo dowladihii shiicadu mid walba isku dayayaan wax walba, ayaa marka Maraykanka wuxuu go'aansaday kooxdan hubaysan oo dhan inuu inta soo rarto oo Yurub keensado. Waddankan yaraa loo tegay 2012 dhammaadkiisa, waa lala sheekeeyey, waxaa la yidhi magaalo dhan u samay dadkan Iiraaniyiinta ilaa 2000 waaye, 2000 ciidan iyo mucaarad iyo isugu jiraan, keligood meel gooniya ha tagaan. Yaa annaga dowlad yaraa nahay, lacag ma haysanay, maxamaay maya halkaas. Marka aad ituso meesha la dejiyey sawiradeeda, waa kana koraa laga sawiray, waa meel green ah oo cagaaran, magaalada loo dhisay keligood, magaalada dadka kale oo degan wadanka uma dhowa, waxaana looga dhisay magaaladooda Tirana, caasimadda Albania galbeedkeeda. Dhowr kun oo hal mar lasoo qaaday Maraykana soo dejiyey meesha, qasriyaa looga furay meesha Maraykana marka meesha u degihin. Nidaamkan Islaamiga Iiraan aa loo hayaa hadda, waxay ku shaqeeyaan Iiraaniinta. Maraykanka wuxuu rabo Islaamka inay kala gooyaan, Iiraan inay baalkii, Yaman inay kala diraan, Sacuudiga inay isku taagaan, wax walba inay sameeyaan. Shaqo fiicanay hayaan inay saxaabadii Nabi Maxamed caayaan, zawjaadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyaan. Shaqo badanay Maraykan u hayaan, Islaamkii ayaga shaqo u hayaan, Islaamkii ka shaqaysanayaan. Maalintii marka oo wadaadkan Ayatullah uu iswaalo, dadana meel ugu kaydsan Maraykan, marka ay tus xafladay qabsanayaan dadkan waddankaas la dejiyey, Albania gaashaan buurta Neytar ugu daraa la yiri, dhulkaasay ka bedelatay, dadkaas Iiraaniyiinta meesha la dejiyey, magaalo dhan aa loo xiray, galbeedka caasimadda ku taala, xafladay ku qabsanayaan. Marka haweeneydan Maryam Rajawa ayaa liraada, ayadaa hogaamisa marka qoladan mujaahidiin alkhalaq liraado ee mucaaradka Iiraan ah, shirar badan ay meesha ku qabsadaan, mucaaradka adduunyada dhan ay isugu yimaada meesha lagu shiraa, Maraykan meesha ku hayaa. Haye, marka nimankaas meesha u jooga Iiraan aa loo hayaa, inaan wax badan fahanno waayo, aan baranno. Haye, marka Maraykan madaxdiisu ma tagaan marka magaaladaas ay dhiseen, magaaladaas iyaga ay dhiseen oo Iiraaniyiintan ciidanka ay waxa dhan ay soo degsadeen, ma tagaan, way tagayaan, ayaga meesha u degayaan, shacabkooda waaye. Ayatus safarkii ugu dambeeyey mas-uul ugu sarreeya wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Donald Trump, Mike Pompeo ayaa tagay. Waa kana, waa la soo dhoweynayaa qasir weyn oo madaxtooyo oo kala meesha ugu yaala, mujaahidiin alkhalaq islaantii ayaa soo dhoweyneysa, kadibna waatan iyadii oo la socota, iyadii oo ay wada fadhiyaan Pompeo. Waaka, adduunyadan aa u jeedaan wax kasta oo arkisi. Maraykan qolo dhan oo jabhada oo garab rarata oo dhowr kuna aa inta lasoo qaaday ama magaalo dhan loo samaystay,
waddankiina waxaa looga bedeshay gaashaanbuurta neta lagu gelina, adiga dadkan biilkoodii wuxuudii shaqo mukulid magaalaa loo dhisay, meeshaa la dejiyey, waa loo tababaraa, waa kaas ciidamadooda maalin walba tababaray ku jiraan. Saraakiil Maraykan iyo sirdoon Maraykan aa tababara, waa kuwa waa tusinaa mujaahidiin alkhalaq aa layidhahdaa. Halkaasaa lagu hayaa waddanka Albania, waa arkaysaa waaye. Marka Qasim Suleymani mid la yidhaahdo oo jeneraal ahaa Iraaniya, dhowaan ay dileen Maraykanka markii dilkiisu dhacay, ayaa Ayatullah Khomeiniga hadda jooga wadaadka ugu sareeya Iiraan, ayaa wuxuu leeyahay fariintan ayuu soo diray, uu leeyahay waxaa jira waddan shar badan oo Yurub ku yaalla oo dhibaato nagu ah, Albania ka wada qoladaasaa meesha lagu haya, wax laga qaban karo male, Maraykan ay u digyihiin. Adduunyadan marka ogaada waa la kala maamushaa. Marka daawadayaal, barnaamijkeena waa kaas, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya, sidaan hore idinkugu sheegay berito oo jimcaha, salaada jimcaha kadib xilliga Muqdisho, barnaamijkii aan idiin ballan qaaday ee ku saabsanaa habka hanaanka sawaariikhda ay u sameystaan Falastiiniyiinta, waa barnaamij cajiib ah, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena sheer gareeya, like saara fadlan, haddii aynaan saaxiibba ku ahayn bejkana follow sameeya, commentisna noo soo qora sida aa u aragtaan dhacdooyinka adduunka, saa u cabbiraysaan xaaladahooda aan aragno. Waa ku maasanyihiin inta fariimaha noo soo qorta mar walba oo barnaamijka ku xiran, inta like garaysa iyo inta sheer garaysa intaba waa aragnaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas sameeyaan, annagana wayna dhiirigelinaysaa. Inta aan barnaamijka labada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.